Injineer Raden ka socota dawladda Talyaaniga ayaa waxay maanta guriga gobolka ee magaalada Kismaayo kulan kula qaateen gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni mas'uuliyiin ka socota wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha dawlad goboleedka Jubaland iyo mas'uuliyiin ka socota shirkadda biyo gelinta ee Juba iyagoo ka wada hadlay sidii ceelal waaweyn loogu qodi lahaa shacabka ku nool magaalada Kismaayo iyo mashruuca biyo gelinta ee magaalada Kismaayo markuu soo idlaaday kulanka ayaa waxa warbaahin inta ugu warbixiyay qodobadii ay isla meel dhigeen mas'uuliyiinta gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Gooni. Waxaa halkan loogu yimid booqasho oo nala joogay baryahan baa wafdi ka socda dowladda Italia, gaar ahaan hay-adda international la yidhaahdo Terra Solidarity, oo qorshaha ay noogu yimaadeen wuxuu ahaa dhinaca biyaha, maadaama xilligan gobolka Jubada Hoose iyo Jubbaland ay haysato caqabad xagga biyaha nadiifta ah dadka iyo xoolahaba. Assessment ama haddii la kuisma ogolyah taa reference hore oo ka dambeeyey dowladdii burburtayna ma jirin, wax biyo gelin oo haddii la kuisma ogolyah ka dambeeyeyna aysan jirin. Marka dadka iyo xooluhuba arrintaa biyaha caqabadaasi ma jirtaa. Marka waxay nagu yimaadeen in ay naga caawiyaan arrinta biyaha. Marka waxaan tusaynaa haddii aan la yidhaahdo ugana warbixinay dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta biyaha, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo xilligii hore biyaha laga keeni jiray meel 25 kilomitir u jirta Kismaayo oo la yidhaahdo Yontoy, kaabayaashaasina ay burbureen. Marka dabcan waxaa loo baahanayaa, magaaladu way fidaysaa, dadkii wuu sii badanayaa. Feasible study oo deeply in la sameeyo oo la ogaado, konton sano plan and strategy la sameeyo ama 20 sano la sameeyo, kadib haddana la sameeyo plankii ahaa labankii town plankii la sameeyo iyo barankii water distributionkii oo biyaha sidii loo qaybin lahaa la sameeyo, kadib ay guri walba iyo cid walba ay hesho biyo ku filan. Qorshahaasi nala yimaadeen, annaguna waan soo dhaweynay, waan ka faa'iidaysanaynaa dhammaan wixii international community-ga iyo donors-ka iyo qolyahan maalgeliyaasha kulli internationally iyo national iyo local intaba waan soo dhaweynaynaa. Haddaba Jubaland waxaa ka howlgalaa 2 kambani oo iyagu iskood u howlgalay oo biyo gelintoodii iyo haddii la kuisan ogol yahay biyo gaarsiinta Kismaayo ku mashquulsan. Waan uga mahadcelinaa runtii. Ugu dambeyntii ayaa waxay mas-uuliyiintu soo kormeereen halka ay yaalaan riigaga ceelasha lagu qodo ee xarunta biyo gelinta ee Juba. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, GTN TV, magaalada Kismaayo.